galabtii marti hadii ku imaaneyso buskudka saan u sameeyso buskudkan sokor dhama lagu darin macaankiisan lagama sheekeyn karo qaab fudud oo sameeyney ka faa'iideysi wacan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحبت وإذن سلامة ولاشين فرحي وكشين مركل إي مقال عسب قربتو حاني نوا وضاع عسيريو بسكود آد وفضوط ما شاء الله تبارك الله لغي شاكيني كارين وقودان باين تنسان قروح تبدان أيوك صوبحي سوري دبادة كفا إيدي سوعان مقال قدو إذن سوء قارد أمان تو حاني قاسنا إنا لايك نوصارتان مركو هارو حاو باهان تهاي كوب هاف كيسو عانا إي كوب هاف كيسو سيد أهسيلي زيتون أما سيد معصر أما الصبق إنتان وحا فانيلا نو طالح حقو حانو يالو سد حبو أكون أه marka waxa soo qaatay mashiinka cabitaanka waxa ku soo shubay bakeeriga half kiiso saliid ah bakeeriga half kiiso caana ah 3 xabo oo kun ah 3 qaado oo subag ah 2 qaado oo subag ah kadib waxa u baahan tahay vanilla vanillada bedelkeeda heelka shiidan ayaa isticmaali kartaa kadib 1 qaado baking powder aan ku dareyna ama qamir sa u taqaanidba wax dhan hal mar isku shiideysa hadii subag ah haysatid saliid qasab ma ahan ama ku darsan kartaa ama ka dhaafi kartaa intaas kadib waxa soo qaatay 3 koob oo bur ah afaarihi isku soo shiida ku soo dareysa gacmaha la galeysa si fiican u qasaysa burkan waxa la jilay inuu noqdo asxaabtiigu cusub qalbi furan iyo liin taafi ah soo dhawaada hadii ay iga daawanaysid xagga YouTube key oo aad ku cusub tahay waxaan ka codsanaynaa subscribe taawteed kadibna gambaleelka taasi muuqaal walba soo dhigo kugu soo dhaca insha Allah hadii ay iga daawanaysid xagga Facebook page keygan waxaan ka codsanayaa inaad follow soo dhahdid si muuqaal walba soo dhigo kugu soo dhaca insha Allah waxyaabo badan ay ka faa'iideysaan aad u mahadsantihiin intaas kadib burkii waa soo qasaysa ujeedada ma jileecas ayaa laga rabaa burka ma la rabo inuu ka adkaado hadaa adkaysid buskudkan uu ka adkaanayo wax sokor dhama lagu darin faantay sokor hadii aad ku dartid timir aan rabnaa inaan ku habeeyno wax dhamaacaan uu ka noqonaya intaas kadib burkii diyaar waa hadda maxaan ku raadaa maradaas ku daboolay ama shukumaankaas 10 daqiiqo leen dhigay kadib waa ku soo laabtay burka waa ka saahad wax kugu dhagdhagaya malahan saan ayaa laga rabaa kadib waxa u baahan tahay timir timir waxa uu 1 kilo wax yar dhiman intaas kadib timirta waxa ka saaraysa lafta timirta marka lafta ka saartid timirtaadu waa inay noqoto mid jilicsan intaas kadib subag yar ama macsar yar u isticmaali kartaa wax yar oo macsaran ku soo dare kadib gacantaada la galeysa si fiican aan rabo inaa u xashtid oo aa warka keedid intaas kadib waxaan ku raadaa waxaan soo qaatay warqadaas baking paper-da buskudka aan sameyn doono warqadana u baahan tahay warqadan waxa laga helaa supermarket-ka waxa loogu talagalay dabka macnaha ma gubanayso dabkii celinaysa buskudkii waxyaabaha keegi in weelka loo dhigaa loogu talagalay intaas kadib timirtu waa soo fidinayaa waxaan rabaa inaan la ekeysiyo warqada warqadana waxay la egtahay saxanka aan rabaa inaan foornada la geliyo intaas kadib timirtu waa fidiyay dhinac ayaan u dhigay waxaan soo qaatay warqad burkii laba qayb ayaan ka dhigayaa labada qayb waxaan rabaa inaan fidiyo waxa soo qaatay maxaan ku raa saxankii warqadan soo saaray burkii laba qayb ayaan ka dhigay buskudka saas iyo gacantaada ugu fidinaysa waxaa la rabaa inaad saxanka aad la ekeysisid saxanka markuu la ekaado qaybtan dhinac ayaan u dhiganayaa qayb labadan sidoo kale to aan soo fidinayaa buskudka dhan waxaan ka dhigay labadaas qayb qaybtan hadda diyaar waayay sa u jeedaanba dhinac ayaan u dhiganayaa qaybta labaadna waa taas waa soo fidiyay buskudkii labadaas qayb ayaan ka dhigay kadib waxa soo qaadanaysaa timirtii timirtu xaal rabaa si tartiib ah inaad ugu aad dusha ka saarto ama aad ku dabooshid maxaan ku raadaa qaybtan burkan oo aan soo fidinay oo saxanka noo saaran ay sida ugu dabooleysa kadibna waxa sameeyneysa waxa la rabaa inay isku dhagaan si fiican saasa u daldaliigaysa markuu si fiican ugu dhago warqadda ay ka fiiqaysa timirti kadib waxa soo qaadanaysa qaybti labaad oo burka aan fidinay waa dul saareysa timirtu waxa la rabaa dhaxda inay gasho labada dhinacne kor iyo hoosna macnaha burkii uu soo maraa la rabaa intaas kadib sasa u daldaliigaysa waraaqdii ayaa ka fiiqaysa maasha Allah tabaarakallaah aad u fudud yahay kadib wax yar oo buran ku daadinaa sababtoo ah uu dhagdhagayaa marka bur yar ku daadiyo waxa soo qaadanaya mindi afarta dhinac ayaan ka jarayaa wax yar waxyaabahaas ayaan ka gooyay dhinacyada intaas kadib waxa soo qaadanaysa fargeeto fargeetada ayaa sida ugu jiijideysa wali waxaa la rabaa in ilaa maxaan ku raasi fiican u tatuujisid oo link u si fiican u soo baxo kadib mindi aan soo qaatay mindida bur aad dhex gelinaysaa burka markaa gelisid bismillaahir rahmaanir rahiim saas ayaa u soo gogoynaysaa dhadheerka dhadheerka markaan u soo jarjaro kadibna gaagaab ayaan ka dhigayaa saa u jeedaanba foornada waa sii shidanaysaa waxa u geynaysaa 200 dabkana kor iyo hoos foornada kululaal rabaa in la geliyo wuxuuna ku jiray 15 daqiiqo kadib waa ka saa foornada ee soo saaray intaas kadib mindi aan soo qaadanaysaa sidii markii hore aad u goysay unbaad mindidii u raacinaysaa si uu u kala fufuqo ugu dambeyntii waaw maasha allah tabaarakallah saas ayuu ku soo baxay
إنه بعادي ما أهان وقود دنبينتي وحرجين أنا كفايدين لما أنتو حيدين كو عدسنا مقالقنا لايك سارتان شير قريسان وما تسنتين مع السلامة.